قالنا عن شغله ماشي عن شغله ولا والله يرحم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد واتشاله اذن واتشاله دي واحد شوقه قدوميه قدوميه كخيغين يخوخاي ما فهمت والله يلا والله بالله تلهي بيني دي مشي واخ الله لي وحي نوغ فليني وحي مشغول كيني ما كاس ما تقان ما نقان كل يرو ميل لا دغاي نينكا دغاناي او بلور دولكا ديمنا هلكان او ميل غناسيو دول يرو الارييده يي واخ نو عاصمو يعني عاصماتكم هاين فيدور لو ما هايو adeeg bulsho wariyaha soo ma tahay dadku iyagu baa isku nool laakiin wax weeyaan wax naga maqan portionka iyagii dawladeed baa naga xun soo ma tahay mushkiladu hadaba ma inamadana ma inaad wax la yiri maamul dad dajin baa la sameynaya dabeedna inamadan wax laga xukuma meel la yiraahdo maxay ahayd gobolka oo ah degmada oo degmada uu ah maxay ahayd uu ah allahumma salli ala muhammad ha de orally gobol weeyaan gabile orally لكن براكتيكالي واحد ويان دق ماي نادر مركم ما مل بلد ده تشينا يا انتي سيد قبلا ده ورقم ايه واحد شيء ما مل كي بلد ده تشينا يا وحباش هو ده ولا كان ايا واحد كان تين قبل ده بيدنا بروبلم هو ما يركي برا سابكي بارتيكولاري برا سابكا اذر وات شاله مخوش يا واحد ومل امبورتان اي ابد فيري ماجنيفيكال واحد ويان مركم وات شاله wax weyn ma noqon karto maxay ahayd barasab de ma fahmi karo issue-yadeeda sayma dal dambay had ku haysa waa meel boqdo barbaraan wax kale soo degay barbaraan sidana oo barbaraan dadka soo dejiyaan qad marayna sabali sheegay wax ka iibinaysa soo to ummadi dhanka ka xigta dhanka noo jaala loo mara inland afrika oo dhan xagga ka xigta afrika inta ki dowladood afrika inta ka dowladoodna meel ku deelay uga dhigay strategy oo jaala la yiraahdo halkaas wax lagu kala wareegay ganacsiga yaala umadii maraysa saasay noqonaysa badda wax kasto ka dejisa wajahaad keenaysa walaal nidaam bay deewa ila waxa xuduud ee balaaran la carari maayo wajahaala la geena ganacsiga halkaas wax la dhaafiya halkaas walaamaydi ku yaala saasaa dabadeedna meeshu wax weeyaan waa inaad keento bar saaka kan yaree garansa een gibil jooga adar waa inaad yarde waa inaad yar ina weeyaan soo ma tahay marka waxa weeyaan adeer wajahaala hadalkeeda waa ku celcelinay war meesha muhiim bay nooteed wax wanaagsanna keenay dawladda markaad maamulka daadajinayso loojikadana kama tagaysid kaas muhiim marka waxa weeyaan wajahaale inaad adeer wayn dib loogu noqdo arinteeda hoos u eega arinteeda hoos loo eego oo hal la fahmo ma idaamta marka wax weeyaan dadku wax gudiyay wax wax qiimeynayay wax waatan la sameeyay cid soo dirtay dawlad weynne waxna la arkay wax la qiimeeyo boqolal barnaamij dabadeedna markaas go'aanka la gaaraa laakiin intaad nagu soo turtaan oo dhagxaan dad nagaga tagtaan dad wax nagu dhibaato inagu ahaanaysa ah wabillahi tawfiq wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.